شر ما مقاتل شحات قويدي شركة لبا حنين يودها برقدر ليرتا جيفون لبا لبن مرقب ودشو انعب سنين وفي سواتو انحر سنين هاي اذي وحانا وتاقين لبا حنين يود حبقدر اح ظهر دشة ظهر معناها حيلو كلال ايا دشتو التاقينو هوبكي سواتو انبقين معناها انعب سنين وافتر ستنيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى قالكم حين جلنك يسيكم نسبوش امرك للمقال كالي هدي عشب تصوري وستكراب سرسوك للمقال كالي نولاي كالي فضلا حبيحين عضو المقال كالي نولاي كالي معارض محافظ مقال كالي سارع ادي هذا مسنتين مرك كالي مقال كالي سيدا اد مقال كالي سارعكتين بوقو خرين ماشا نوحا اوفا ديا وحول بنا راشي كبيحيو دلك سكسو هرجيدو هدي كان هسو قادو كان هسو قادو ان الله راشي كبيحيو ساوكتين وحا جرته هس او ويلا دها يو فاني بوي او فنان اه oo soo qaaday wiil ka hor alaash ka bixiye heestaas oo u soo dhiibay darac la soo si lagu caashan boy hadaba hees kale ayaa wiil ay xamar ah oo loo magacaabo Asta boy ayaa soo qaaday hees kale to isagoo ku taageeray Sharm boy wuxuu dhuka la jiray Funny boy oo aqoofii u darac soo adajistay sidoo kale wuxuu dhuka la jiray darac la soo ee dhamaan ba Sharm boy dadka naceeb heesta hadaba magaceedu waxa lahaa Sharm ma gaartid heesta dhan ayaa magaceedu waxa tahay bo Sharm ma gaartid heesta Sharm boy baa ugu jafay tan waa jawaab cunuga Sharm boy buu garab taagan yahay macnaha heestan Sharm boy buu ku amaanaya isaga oo Sharm boy caawin iyo liwo gurmad u fidinaya hadaba wiilka magaciisa waxa la Asta boy heestan Sharm boy magaartid official music 2021 marka raashinka aad u daawan Asta boy baby Munasir on the beat adayab alamin istina lakhim bistin gurgina kaso dhaxdin marka saadin to ubtin muxuu dhahay daalimin diinta uga fiisin igu qaatay u soo cil daalimin istina lakhim bistin gurgina kaso dhaxdin marka saadin to ubtin okay daalimin atii macnaha idinka dhan Funny boy oo markii hore inkii soo garbaasharan boy heest ku caynay iyo wuxuu soo diiwo daacil soo heystaa macnaha idinka dhan wuxuu dhahay daalimina tiin guriina kasoo bixinka diinta uga fiisay diinta ayaa uga fiisin haye daalimin istina la tihim bistin guriina kasoo dhaxdin marka saadinta uga tiin daalimin istina la tihim bistin guriina kasoo dhaxdin marka saadinta uga tiin guriina takso baxdin kulaha idinka istubidina marka ba diinta islaamka uga fiisin haye kabluus adiga ku shaqeeyay la luush luush bas aniga ku hayo toosh oo ku fiqaa sidii moos kula kabluus adiga ku shaqeeyay la luush Funny boy waa ugu galay Funny boy waa ugu galay waxa luush ku shaqeysa macnaheysa ku caynaysa waxa luush waay la luush aa kasoo qaaday cali soo adiga ku shaqeeyay la luush luush bas aniga ku hayo toosh oo ku fiqaa sidii moos mid ka jan ku baa xosh af boosh dib aan ku daadinaa cash mid ka guu kula xosh markaas aan cash ku dul daadinaa si amal leeyo mid cash ama lacag lagu kor daadinayo adiga ka hor markin cash dib aan ku daadinaa cash buran badna oo abarna shir badna horta ma ku beesta shir badan kula muqweesta shir badan muqweesta istaafur aanu wal isgalaya meesha Funny boy jawaab laga raba buran badna oo abarna shir badna horta muqweesta shaadkiisa badna ala ma shaqeesta isii rabaatan rabaatan ka ah aniga ceena ka tanka ah anta luddiyo ma joojine haye isii labaatan ka ah aniga ceena ka tanka ah wakooda am taqana Funny boy heestu soo qaaday Sharm lagu wacnaa wakooda daacil soo bulaad door soo qaatay kaptanka ku caay kaptanka wuxuu ka wadaa Sharm boy ku soco ashish ka duub adigana af duub sasle u samee dandub malihid asluub waxa ba sheegay ayub karlo duusa xamro dhan waan qosane sidii tuugadii ma ba doomane guriga dhinneed ma ka soo dhexe sida caasho ma cala cale adda mashawi ma wace inaan ku caafiyo ma sugee ma sugee inaan ku caafiyo ma sugee dabcan heestaas oo Funny boy ku caynaa Sharm boy cidda Sharm boy soo jawaaba haddii wiilkana soo jawaabo baa soo Sharm boy matelay daalimin istina la tihim bistin gurgina kaso dhaxdin marka saadin to ubtin daalimin
بستين على تهين بستين برقينا كسود حدين مركز دين توب فين daalmin guriga soo dhaxbiciisina markaasa diinta uga feesino taagan yahay sharab buu dilay wuxuu taagan yahay waxyaabo diinta ahina ku tilmaamteen macnaa funny boy ama ugu caanaha sharab boy heestaas oo raashay ku bixiya taa aray waxa ku jira kulul ay ku jireen arayso ka xanaaqo wiilkaan ka fanaanka ah ku soco laba xaniin yood habar gidir dirta ti fool laba laba murku ku dhasho an cabsani ufki sawato an hasani hay ada taaye laba xaniin yood kula habar gidir duhur ku dhashtaan aan cabsaneen iyo soo celintaas laba xaniinyood habar gidir dirta ti fool laba laba murku ku dhasho an cabsani ufki sawato an hasani haye haye waxaan u taageen laba xaniinood haba gidir ah duhur dhashay duhur macnaa xilli kuleel ayaa dhashay u taageeyaan oo hubkiisa wato aan baqin macnaa aan cabsaneen wa after sataniyo wa after sita laba xaniinood haba gidir dirta ti fool laba laba murku ku dhasho aan cabsaneen hubkiisa wato aan hasani hay adayri halaqho hay kentalka la ridano kentalka la ridano wow qeylada way yareysa sharma magartid shaxaad weydi shirkaga baxye shambaho sharma magartid kulaha shaxaad ka ho shirkaga baxaye shambada ho soo qabayso sharma magartid shaxaad weydi shirkaga baxye shambaho te shabaqay ku diray sabalka jiifay kaptanka wuxuu ku dhal yahay magalkan waamatil maamudagalkan isaga xulaystay magalkan kaptanka wuxuu ku dhal yahay magalkan waamatil maamudagalkan isaga xulaystay magalkan magalkan wala sharba wiil ba ku soo baxay wiil ba ku difaacayo boo rabar ah halay kadib aku bar edeb hada labsa kan doq sidi mal afweeno ada qeysho ada faan oo ada hor ada ooy oo ada gooyo aw sanbuq oo madax aan boola musigaga muufo aku wafo wax soo kanso amalaso yow danaso dabcan soo hormar ba la gaar hadii weeso isku garbaashayo maalmihii hore waxa socon jirtay markii loo qof isku booteeso waxa la leeyay waraa ana ma i booteen aha aakhir fuud isnaar soo qaadana marka hadii weeso isku garbaashayo hormar la gaar nasar yare musigi samarab wali waa dalab wali yaa kalab naga yale edeb balimin bistina la tihim bistin gurigina kisoo dhaxdin markaasa diinta uu gutin balimin bistina la tihim bistin gurigina kisoo dhaxdin markaasa diinta uu gutin yarkan uu ka baxsaday heestan oo sharm boy uu ku taageeray uu ku difaacayo brada keep goobina kulay heestan ayada waa heest sharma lagu taageeray magacdu waxa la lahaa sharma magartin sharma magarisin sharma magartin shaxaad weydi shirkaga baxye shambaho te shabaqay ku diray marka fikirkiin kasoo dhiibta muqaalka ka saxnaa balan